Waswadan oo si harsan loo soo gaasimay ayaa waxay ka dhacday xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa waxaana ujeedadeedu ahayd in shahaadooyin la gudoonsiiyo arday ka qayb qaadanaysay tartanka Qur'aanka bisha barakeysan ee Ramadaan oo lagu qabtay xaafaddaasi Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa waxaana tartamayaashan ay ka kala socdeen 12 masaajid oo ku yaalla xaafaddaasi waxaan wax halkaas ka hadlay culimada tartanka soo qaban qaabisay xuqaal wax garad aqoonyahan salaadiin iyo waalidiinta ardaydaasi iyo taliyaha rugta booliska ee xaafadda Sheekh Nuur waxaanay dhamaan ba iska daba mareen in ay haboon tahay in la dhiirigeliyo ardayda barata Qur'aanka Kariimka ah musaabaqadan loogu magac daray musaabaqada Nuurul Qur'aan ee xaafadani ay nasiibka u yeelatay inay qabsato cid ka soo maal iyo maskax iyo dadaal iyo fikir ku darsatay waxaan u baraynaa Ilaahay subxaana wa ta'ala inuu miisaanka xasanaadka u geliyo qolada marka guuleysatay waxaan leenahay marka hani aan lakum qolada marka laga guuleysana hadii maanta aydan guuleysan idina insha Allahu ta'ala bari aya guuleysan doontaan maanta inagoo wadankeena oo nabadgelya farxad aynu ku naaloono tal garoomadii kubadaha lagu ciyaaray ee loogu talagalay ciyaartoyga quraanka Ilaahay ku tartamay inoo ku qabanna guuraan uu qabanay tartan waxa kaloo qiimo dheeraad halkan iga muuqda xaafada Sheekh Nuur ee aan deganahay oo maanta kohor xafladan oo kale aanan ku arag talabaad xaafada Sheekh Nuur in badan buu hilaac u baxay magaalada Hargeysa laakiin maanta iyaduu soo gaaray roobkii alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahayna ay noogu wado waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta ardaydii gashay imtixaanka dhamaantood waxaan kaloo u mahadnaqayaa culimadii ku guuleysatay tartankan inay qabtaan si oo ilaahay noo ogolaaday lahdooyinkii daqiiqadaha kamid nolosheena in halkaas kugu nimi ayaan Ilaahay ugu shukriyeynaa saas oo kale waxaan Ilaahay ugu shukriyeynaa dadka Ilaahay u ogolaaday inay xafladan soo qaban qaabiyaan gabadhii waxa halkaas shahaadooyin lagu gudoonsiiyay ardayda kaalmaha hor ka gashay tartankaasi Qur'aanka Kariimka ee lagu qabtay xaafada Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa